بالله من الشيطان الرجيم والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محسنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. درسيون ما أنتو حكب باللابنا يا آيادا لباتني أفراد يا سورة النساء كمدة وحان كجرني آياده كهد لايي المحرمات من النساء هوينك قور كودو وحاران تيهي وان لقور سنكرين ayadii ka hadlay ayaan ku jirnay waxaan ka soo bilownay walaatan ku xumaana ka abaaukum oo ah abayaalkiin wixii ay guursadaan ha guursanina kadib waxa la soo sheegay ayadi xurmad calaykum ummahaatukum yaani hooyoyinkiin iyo gabdhaha dhasheen iyo walaalihiin ayadi hore ayaa lagu soo sheegay wal muhsanaad marka ayadahaas ay la socotaa oo yaani kuwa aan la guursan karin dhameystir qayb kamid ayaa la tilmaamaya waxa ay marka wal muhsanaatu waxa kale oo la idin ka xarimay al muhsanaatu kuwa laqabo oo min annisaa'i haweenka kamid ah illa ma malakat aymanukum gacantiin wixii ay mulkiisay ma ogiye haweenka xaaraanta ah ee aan la guursan karin waxaa kamid ah haween laqaba ayaa la yiri aayadan waxay ku soo degtay sida Abi Sa'eed al-Khudri uu warinayo wuxuu maalintii lix jiray oo mawdaas ayaa waxaan soo qabanay oo maxabiisana u soo qabanay dagaalkaas markuu dhacay kadib haween gaalada xagooda aan ka soo qabanay ayaa jirtay markaan soo qabanay haweenkii oo markii la kala qaybiyay oo qof walba yaani qaar la siiyay ya waxa dhacday buu qaar waxaa jiray yaani reer laha oo haween la qaba aha oo niman yaani gaalada ah ay qabeen oo reer laha ayaa jiray markay isaas noogu sheegeen inay reer lahaayeen oo sidaas ay ahaayeen ya waxaan nacanay ama karaahiyeysanay in yaani haweenkan yaani horey loo qabay inaan u tagno ayaan dhibsanay ayuu maadaama la qabay markaas annabiga soo weydiin sallallahu alayhi wasallam oo rasuulku ilaahay haween la qaba ayaa jiray haweenkaas la qabi xaalkoodu sidee u noqonaya markaas aaydin soo degtay aaydin markay soo degtay waxaa la yiri haweenka yaani la qabo ee xaaraanta idinka ah waa kuwa aan ahayn kuwa aad soo qabateen ee yaani adoomada idin noqday yaani hadii adooma ay noqdaan oo la soo qabtay macnaheeda guurkii hore ee jiray soo qabashadaas ayuu ku go'ay sida muslimiinta ba haween haday jiraan muslimiintu ay qabeen oo muslimaad ahaa haddii ay carraan oo gaalada u galaan oo muslimiinta ay ka carraan oo dib u laabtaan oo gaalnimada ay galaan yaani muslimkii yaani xaas uma aha inay meesha tagtay oo ay dib u laabatay oo ay gaalowday ayay ku furantay waa taa ilaahay uleeyahay walaa tumasiku bixsamilka waafir yaani gaala xarigooda haysanina kuwa gaalada ahan haweenkooda markii yaani laga soo qafaashay oo muslimiinta gacantooda ay soo galeen sidaasaa xarigii gaalada ay ku qabeen ayuu halkaas ayuu ku go'ay sidaasay waxay noqonayaan marka haween yaani la surreysan karo oo yaani la isticmaali karo kuwaas kuma jiraan kuwa xaaraanta laakiin kuwan caadiga ah ee midna sida muslimiintan yaani guur ayaa dhacaya meel la wada degan yahay haween ayaa la qabaa islaan la qabo marka nin inuu yiraahdo waan ku guursanayaa oo xarig la kor saaro taas waa xaaraan oo maan saxayso haweenka la qabana guurkoodu waa xaaraan ilaaha laga furo oo markaas ka bacdi dad u dhamaato markaas kadib ay banaanaato markaas waa la guursan karaa laakiin islaan la qabo lama guursan karo waxay la mid tahay kuwii hadda aan soo marayna ee la xaaraantinimeeyey marka wal muxsanaatu kuwii la qabayna xaaraan ayay idinka yihiin oo mina nisaa haweenka ka mid a ilaa maa malakad aymaanukum gacmihiinna wixii ay mulkiyeen ma ogiye kitaab allaahi calaykum ilaahay wuu qoray kani arrintan lasoo sheegay axkaamtan lasoo tiriyey waa kitaab allaahi ilaahay qoraalkiisa oo calaykum korkiina yaasuu ilaahay axkaam idinku sharciyey ayaa sidaas ah waxyaabaha aad yacni idiin bannaan iyo kuwa aan idiin bannaanayn sharciga ilaahay aad ka qaadanaysaan intaas hadda lasoo tiriyey ee almuxaramaatu min annisaa'i ah ama ha ahaato taxriim abadi ah ama mid muaqad ha ahaadee intaas lasoo tilmaamay waa sharci ilaahay uu idiin soo dejiyey macnaha waa qoraal ilaahay uu idiin qoray oo uu idiin xadiday oo sidaas yeela uu idin yiri qof ka tallaabsan karana oo xalaalayn karana ma jirto kitaab allaahi ilaahay qoraalkiisa ayuu haday calaykum korkiina uu ku qorayo guur haddaad u baahataan kuwa aydan guursan karin ee laydinka xaaraantinimeeyey ee ilaahay idinka xaaraantinimeeyey waa taas lasoo sheegay markii la sheegay haweenka aan la guursan karin yaa ilaahay haddana aayadan wuxuu noogu tilmaamayaa kuwa la guursan karo ee guurka xalaasha ah uu bannaan yahay in la isguursado waxaa marka waa uxilla lakum waxaa la idiin xalaaleeyey maa waraa dhalikum arrinkaas wixii
كدنبايه اما كسوهري ما وراء ذلكم ارنكي ناس وخي كدنبايه اما كسوهري ولا ايدين حلاليه يعني هوينكي لحارانتنيمي ولا سوتريي وابيالكين هوينكي اي غورسدين كدب هويوينكين كدب غبديهين ولا ليهين ايدوينكين حبريريين يا عيدي لسو شيغاي انتاس لسو شيغاي الى لا سو غارا هوينكا لقبو oo aan ka ahayn kuwa yaani adoonimo yaani kuugu soo gacan galay hada ma jirto dabcan adoonimo oo hada cid leeyahay ma jirto dadko dhan xor ayay noqdeen hadii laakiin ay jirto ayay taas xukunkaas ayuu qaban lahaa haweenka kale marka caadiga ah ee la qabo ayaguna xaaraan ayay idin ka yihiin intaas soo sheegay wixii ka soo haray waa idin xalaalay wa uhilla lakum wa hal idin xalaalay lakum idinka ma waraa dhalikum arinki naas wixii ka soo haray wa hal idin xalaalay an tabtagu inaad raadisaan ama dalabtaan بأموالكم حولهن إن أذكرت ستان محسنين إذنك أور سنيسين أم قور سنيسين غير مصافحين كوزنيسين غير كودنا يعني هوين كاس إذنك حران تنمي مركي ماشاس لطيقي كواس كوا آنا هين وحا إذن بنان إن أدحولهن كرهت ستان حولهن كرهت ستان معنى بتاني مهركي إن أدبحسان نفقدي واجب كا إن أدبحسان يعني وحي قيس وكل اسم لها حقا وحا واجب صارنا inay ayagu diyaariyaan oo maalkii wax lagu guursan lahaa ama guri lagu dhis lahaa inay ayagu ay keenaan marka waxa xalaal ah inaad maalkiina ku raadsataan hadii lagu joojin lahaa maalkiina inaad ku raadsataan waxa dhici lahayd intan baa xaraana intii kale ay soo harta daawad lacag haysato lacagtaada ku gal oo suuqa ku galo gabadhii ka hor imaato lacag aan ku siin hadaa tiraahdo oo hayay ku dhahdo oo lacagtii aad siisay inaad u tagi karto meesha kuma jirto ee waxa lagu xiray maalka waxaad ku raadsanaysaan maalkiina waxaad ku raadsanaysaan idinka oo guursanaysiin oo aan zinaysanaynin marka waxa banaani yaani oo maalka lagu raadinayo waa midkii meher leh oo yaani guur caadi ah ee meher haduusan jirin maalaan haysta gabaran meher la'aan yaani lacag intaan siiyaan isticmaalaya waa zino waa jir oo laga ganacsado waa xaaraan yaani dambi xun xun ayaa ka dhasha cudurra laga qaada marka waxa oo maalka lagu raadinayo waa idinka oo guursanaysiin oo aan zinaysanayn warku waa cad yahay marka wuxuu ku cad yahay waxaa laga hadlayaa xalaal maxaa banaan maxaan banaanayn wixii aan banaanayn in la guursan karin waa la soo sheegay haddana waxaa la wuxuu la kum xaaladiin xalaalay ma waraa adhalikum arinkii naas wixii ka soo haray an tabtaguu inaad raadisaan ama aad ku doonataan bi amwaalikum xoolihiina inaad haween kale oo kuwan aan ahayn aad ku raadsataan muxsiniina idinka oo guursanaysiin gayra musaafixiina oo aan zinaysanaynin yacni maalkan aad ku raadinaysiin waa idinka oo meher intaad xadidaan xafladii la dhigo oo laisu yimaado oo dadko dhan ay markhaati ka noqdaan oo la arko oo la yidhahdo waa kaas yacni sidaaba zinada iyo guurku waxay kula duwan yihiin zinada waa lala dhuuntaa waa la qariyaa nikaaxana waa la muujiyaa marka maalkiin inaad ku raadsataan idinka oo guursanaysiin oo aan zinaysanaynin fama istamtactum bihi minhun yacni arrintii ayuu ruuxi mathalan lacagtiisu qaatay gabar ayuu la heshiiyey yacni reerkooda ayuu ka doonay nikaaxii iyo xafladii nikaaxa iyo sida caadiga loo isu guursada yani arrintii loo sameeyey reer ayay noqdeen way aqal galeen markii la aqal galay waajibka ka dhalanayay oo yacni xuquuqa oo haweenku ay leeyihiin oo ragga ay ku leeyihiin oo meherka in la bixiyo oo uga horeeyo ayay qaybtan aayadda ka mida tilmaamaysaa waxaa la yihi fama istamtactum wixii aad raaxaysataan bihi nikaaxi bihi bin nikaaxi minhunna haweenka xaggooda wixii aad kaga raaxaysataan fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda siiya fariidatan asaga oo waajib ah yacni nikaax markuu dhacay oo la aqal galay haddii sidaas ay dhacday qofkii saas sameeyey waxaa waajib ku ah meherkii oo kaamila inuu gabadha uu siiyo haddii masalan uusan la aqal galin oo nikaax bisa uu dhacay oo aan weli gurigii la tegin oo haddana la isfuro meherkii nuskiisa ayuu bixinayaa laakiin haddii mar uu istimtaac dhacay oo la aqal galay yacni meherkii oo kaamil ayaa waajibaaya fama istamtactum wixii aad raaxaysataan bihi nikaaxi bihi binnikaaxi leanna nikaax la-aan lama raaxaysan karo haddii la raaxaysana xaaraan ayaa lagu raaxaystay zina ayaa la yidhaahdaa adduunkana waa laisku ciqaabaa oo jildi ayaa waajibaaya aakhira naar ayaa ka dhalanaysa yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada inoo xalaaleeyey oo nikaaxa oo keli ah ayaa rag iyo haween xiriir ay samaynayaan waddada unbaa ka furan wixii waddadaas aan ahayn oo kale xaaraan ayay noqonaysaa marka fama istamtactum wixii aad raaxaysataan bihi nikaaxaas minhunna haweenka xaggooda wixii aad kaga raaxaysataan oo nikaaxa sababtiisa markii laydiin nikaaxay kadib aad la aqal gashaan ood ku raaxaysataan fa aatuuhunna siiya ujuurahunna meherkooda siiya fariidatan meherkaas oo waajib ah yacni gabdhaha meherkaas u waajibay waa mid ilaahay uu waajibiyey ee ma aha mid oo tafadul aho ninku ixsaan uu u samaynayo uu ku siinayo ma aha waa fariidatan waajib isagoo ah walaa junaaxa calaykum dembi korkiina ma ahaanin
فيما تراضيتم وحي اسغرا لنقطتين به اسغا من بعد الفريضه قدرتان كذب يعني مركي اجانغويسين او لي مثلا مهركو وا انتاس او غبدي لي مهركاغي واكا هدي غبدو ايدو قار اسكي سو خليسو او ايدو رالي اي تيرادو انتان وان كو سو خليي حلف ولا جناح عليكم ذنب كركينا ما اهانن فيما تراضيتم وحي اسغرا لنقطتين به اسغا من بعد الفريضه وقدرتان كذب markii la qadaray oo meherkii yani meel isla dhigay oo ninkii inuu ku waajibay ay yani u cadaatay oo og yahay hadii gabadhii meherkii qaar kamid ah ay tiraahdo waan ku cafay way yeeli kartaa waxaan soo maray bilowga suurada fa in dibna lakum an shay minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a tiyo kale ayay la mid tahay hadii ayagu waxay ka ogolaadaan ayagoo raali ah waad cuni kartaa asagoo xalaal ah marka wixii aad yani raali isaga noqotaan min badal fariida dambi maaha wala junaha alaykum dambi kurkina ma ahna fi ma taradaytum waxa isaga raali noqotaan bi asagoo meerkiya min badal fariida qadartan kadib marka aad qadartayeen oo la isla ogaado inta uu yahay in qaar kamid laga gabadhii ay ka tanaasusho ninkii u deysato maxaa loogu deystay ilaa lama dhahayo waa la ogol yahay in allah ilaahi kaanu huwa aliman alla ilmi badan hakiman falsuban ayuu ahaaday ومن لم يستدع منكم طولا ان ينكح المحصنات المؤمنات ايضا waxay ku saabsantay ama ka hadlaysa xaalad waqtigaas oo quraanku u soo dagaay jirtay oo ahayd yaani haweenka xorta ah kharashka ku baxaya ama meherkood inta uu leeg yahay wuu ka qaalisan yahay haweenka adoonta ee leeyahay adoomada leeyahay maadaama yaani adooma ay yihiin in la guursana lama jecelo oo waa la yasaaya oo waxa leeyahay gabadhan yaani xorta aan ahayn dhanka kale kharash badan kuma baxayo way yani kharashkaas yar iyo kharash badan ayaa meesha yaala dadkiina isku awood ma ahan oo dad waxa jira aan waxba haysanin guurna u baahan seela yeelaway marka waxa loo baneeyay qofkii xor aan guursan karin oo kharashka uu ku guursan la aan haysanin inuu adoon iska guursado oo bishart ayaa muuminada inuu guursado sidaas ayaa marka ay ahayd oo waaqac markaas jiray laakiin hadda inaga wax yani xor iyo adoon iyo maba inoo kala lahab yani qofkii duu haysan uu guursada هذون وحيسنين انتو كيلاي وايو اسكا جوغا وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله كو ان اود له اني غورسان ها اسكا سوغين انتو الله واخ كسينايو عدي اودن ها غورسته يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءه فليتزوج قفكي اودو هلي كرا او كبخي كرا يعني تكاليف غوركا ها غورسد ايا لي مركا انغا حد واخوان انو قفكي هلي كرا او غورسدو اي انو سن هلي كرين او كجوغا او الى او كهلو inta aan ba u furan ee meel kale oo looga sii leexdo oo ah midna taas ma gaari kartay tu kale oo ka fudud ayaa jirta ah taasi oo adoonima meel yiraahdo meesha ma taalo dadku dhan wada xor ayay maanta noqdeen waxa la wama lam yastadic qofkii aan awoodin oo minkum idinka idin kamid ah dawlan waasacnimo an yankaxa inuu guursado al muhsanaati gabdhaha xorta ah al mu'minati oo mu'minaatka qofkii aan tabar uu ku guursado gabdh xor ah oo mu'minaada aan haynin fa mimma malakat aymanukum ha iska guursado mimma malakat aymanukum gacmihiinu wuxuu ay mulkiyeen oo min fatayaatukum adoomadiina kamida al mu'minati oo mu'minaatka ninki aan xor tabar uu ku guursado aan lahayno haday ku suurtagalayso adoon ka raqiisan inaad guursan kartid guurso asal ma aha oo in la iska dhaafa ayaa fiican laakiin haday dantu ku kalifto yani waxa lagu ogolaaday iyada in asaas aad yeeshid hada laakiin naga saas inoo ma taalaba adoon oo ka raqiisan xor ah oo joogto ma bujirtaba laakiin barigaas bal waaqici markaas la joogay yani inaanu fahamno sidoo ah ayaa muhiim ah waxa la yimid kuma lam yastadic qofkii aan awoodin oo minkum idinka idin kamida dawlan waasacnimo yani qudro awood aan u lahayn an yankixa inuu nikaaxsado al muhsanaati haweenka xorta ah al mu'minaati oo mu'minaatka ah فمما ملكت ايمانكم جعمهن وحي اي ملكيان ايو غورسنايا او من فتياتكم ادومدينا كميد اه بشرط المؤمنات اي مؤمناتك ادون ان مؤمنات اهين لما غورسن كرو لكن ادون مؤمنات اه او نين ولالكا اوليهي اناد يعني اد ويديستيد او اد غورستيد حدي ادن حر اود ولاهين ايا بنان ايا ليدي فمما ملكت ايمانكم جعمهن وحي ملكيان من فتياتكم المؤمنات والله الهي اعلم اسغا يا اوغ بي ايمانكم ايمانكينا ما دام شرط لوغا دغ من فتياتكم المؤمنات ايمانكم سيدي سب و ياهي وخ قلبك كو جيره او غودها اه او موقال كره او لا قياسي كره او سن ميشو اولين مر ولبا ايمان هدي لا شيغو الهي ايا لو عليا الهي ايا اوغ ايمان انو جيره انو سن جيرين لكن وخا لو قياسي كره ظاهر كا وخي موقدا هدي قفكم وخيابه موقالكي او شعائرتي اسلامكي اي كا موقاتو
يعني قفك عاسي ومؤمن انه يهي اما افك او كشيغان ايو يوتاس اي الله حكمايا لكن وحن افك كشيغان اي حقيقة كتاي او رب اي كتاي اي سن ربك اهين الهي اي او حقيقة مركو حالي والله الهي اي اعلم اوك بإيمانكم ايمانك الهي اي اوك هدي ايمان لدن كشر دي اولي لهوانك ادقورسان ايسان اي ادومد اه واين اي مؤمنات ايهيم مركات امتحان كقاضي ايسان ان ليدي المؤمنات متهي وحي اي كو شيغتو اني مؤمنات تهي اي عربك كا شيغتو كا ايا لو حكمايا اما غوديي اني كا امينسنتهي اني سن كا امينسنين والله اعلم الهي با اوغ بايمانكم ايمانكينا بعضكم من بعض قاركين قارك ايو كا اهادي ايدا ماركي لا سو شيغي هوين يعني رقيس او ادومه لا يراهدو او مؤمنات او لا غورسناي ماركي اود لو وايي خر ان لا غورسدو يا دقنك بولشده مر ولبا وخيابا ايا كو جيرا وخيابا سو خا كاميدا wixii hooseeya dadku ma jecelo waad midna xor in la guursado ay dadku jecel yihiin haday danta ku kalaftin adoon uu guursado adoonti inuu yasa laga yaabo oo yiraahdo war ama lagu caaya adiga maxaad guursatay adiga marka si intaas qalbigiisa ku jirtay ee marba haduu rabo inuu guursado xagaas adoonima ama lagu caayada ayaa laga tirtiray waxa la leeyahay baadukum min baadin qaarkiin qaar kale ayay ka aadeen bimaana bin aadam ya isatiin way macna adoonimadan waa xaalad khaas ah oo dagaal intii la galay inba lagu soo qabtay saasi adoon ku noqdeen ee wax adoonnimo loo dhasho oo adoonnimo la yiraahdo oo gaar u sameysan meesha ma taalo ee asal ahaan dadkan xaqiiqii soo jeedaan hadii la yiraahdo kulligin waxaad ka soo jeedaan nabi aadam ay ka soo jeedaan kullukum min aadama wa aadama min turab cid cid ka fiican ma ay jirto marka xoogaagan santaagihiid iska ila kibrinaysaaneed yasaysan oo adoon aad leedihiin intaad iska dhaaftaan ogaada bin aadamka oo dhan isku meel ayuu ka soo jeedaa ee bacdukum qaarkiin min bacdin qaar ayuu ka ahaaday isku mid ayaa xaggaas bin aadamnimada ayaad ka tihiin qaarkiin qaar kale واسكم من اياتي معنى هل من ايات كسو جدا بعضكم من بعض فانكحوهن كغورسدا باذن اهلهن يعني اهل كودا اني اذن اضمان يعني ادونت هذا لسوف صحيح اللي هل غورسدو بنان كاس انتو كقل قاشدو انتو بنان كاس كخايستو انو يراهدو هي مان كغورسناي وان كغورسي اسك يراهدو ما هي رو اهل كدكان او ادونتن اسكله وا انو اوتغو او يراهدو اني كغورسدو مركا فانكحوهن غورسدا باذن اهلهن اهل كودا يعني اذن كيسو كغورسدا haddii idin ogolaadana way yahay idin dhahan wa atuuhunna siya ujurahunna mihirkooda siya bil ma'ruf si ma'ruf usiya yaani hadii aad guursateen oo ehelkooda idin fasaxeen oo guursateen yaani mihir ayay idin ku leeyihiin inta tiradan waa adoonaya wax ka qaadi aabahaadna lama joogto hooyadana lama joogto qafaal ayaa lagu soo qabtay meeshan ay ku joogtaa ninkii iska lahaa ee la siiyayna wuu anuu igsiiyay wax mihirood ugu leedahay ma jirtee sidaas baad ahaanaysaa meesha kuma jirto waad guursatay haddaad guursatay mihir ayay leedahay yacni wa atuuhunna siiya ujuurahunna mihirkooda siiya bil macruufi si macruufa u siiya yacni idinkoon ku dhibaynin siiya mihirkooda sida haweenka kale loo siiyo oo kale ayagana waa in loo siiyo muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsan haweenkii adoonta ahaa ayagana waxaa rabaa inay dhowrsadaan oo haddii zina iyo xumaan iyo laga yaabo inay mararka qaarkood ay ku fikiri jireen haddii la guursaday waa inay xagaas aan lagu arkin inay yihiin waa muxsanaad marka atuuna ujuurahunna siya bilmacruuf fasiya muxsanaatin xaal ay yihiin kuwa dhowrsan hayra musaafixaatin kuwa zinaysan hayrkoodna ah walaa muttakhidaati aan samaysanaynin akhdaanin saaxiib hoosaad saaxiib hoosaad yacni iyadoo la qabo oo nin uu qabo inay tiraa kulli adoonaa tahay adiga maakana iyo kan miyay ku kala xigaan kii qabayna ay uu qabo ku kale oo saaxiib ay la tahay in ay u dhuumato ama waqtiyada qaarkood ay dhahdo yacni akhlaaqdaas xuni wax meesha ku jira maaha lamana ogolo saasna yeena yeelin ee waxaa rabaa muxsanaatin inay yihiin kuwa dhowrsan hayra musaafixaatin kuwa zinaysan hayrkoodna ah walaa muttakhidaati aan samaysanaynin akhdaanin saaxiib hoosaad aan samaysanaynin faidaa uxsinna haddii la ilaaliyo oo la guursado macnaha haddii gabadhii adoonta ahayd yacni muxsinad laga dhigo yacni mid yacni haddii la ilaaliyo haddii la dhowro fa idaa uxsinna haddii la ilaaliyo oo guur lagu ilaaliyo haddii la guursado macnaha fa inatayn hadday la yimaadaan bifaaxishatin xumaan hadday la yimaadaan fa calayhinna korkooda waxaa ahaaday nisfu maa cala almuxsanaati yacni haweenka xorta ah waxaa lagu dhufanayo nuskiisa oo min acdaabi cadaaba yani haddii adoontu ay zinaysato tusaale ahaan meeqaa lagu dhufan jiray maalan gabadha xorta hadday zinaysato waxaa lagu dhufan jiray boqol karbaasha lagu dhufan jiray haddii adoontu ay zinaysato boqol laguma dhufanayo waxaa lagu dhufanayaa nus yani konton ayaa lagu dhufanayaa maxaa konton kontonkii kale aaway maxaa looga dhimay waxaa looga dhimay maadaama gabadhan ay dhibaataysan tahay oo bulshada ay ku dhex jirtaay ay yasaayaan oo nafsiyan ay dhibaataysan tahay haddii xumaato ay gashay
xumaatadaasi sidii tii xorta ahayd ee iyada wax cadaadis oo ahay iyadoo aysan jirin zinaysatay ciqaabtii la marsiin jiray oo kale la marsiinaayo yani islaamkeennu yani marka wax tashriicinaayana naxariista kama tago marka oo yani tanfiidka uu joogtana naxariis kama tago mar walba islaamkeennu naxariis kama marno naxariis ayaa ku jirta marka waxaa la qadarinayaa addoontu duruufta ay ku jirta ijtimaaciga ah bulshada meesha ay ka taagan tahay iyo sida loo yasay iyo meesha ay joogto markaas waxa la haday zinaysato nus ayaa lagu dhufanayaa wixii tii kale lagu dhufanayaa oo kale marka laakiin hadda maba jirtaba yacni oo addoon hadda ma jirto oo dadka qaar yaysan marna qalbigooda kusoo dhicin aayadani arrinta ay ka hadlayso dadkiiba qaarna xor a qaarna addoon la yidhaahdo addoon waxa la yidhahdo oo maanta jirtaay oo axkaamtan ay u taalla ma jirto magaaladeenan hadda aan joognaayey tii ku zinaysata yani wax addoon oo laleeyahayna ma joogta e yani boqolkii karbaash maa lagu dhufan haddii ay yani ayna guursanin hadday guursatayna waa la rajminayaa haye addoonta hadday marka mathalan zinaysato ayna hore u guursanin waxaali konton ayaa lagu dhufanayaa marka ilan way kala barmi kartaa boqol haddii laba loo qaybiyo konton haye way guursatay markay guursato ayay haddana zinaysatay iyadoo guursatay midda xorta waxaa lagu samayn jiray hadday intay guursatay ay zinaysato dhagax ayaa lagu dili jiray addoonta maxaa lagu samaynaya iyada addoontii guursatay haddana zinaysatay maxaa lagu samaynayaa wixii waa la fiirinaya wax nus noqon kara ma yahay ma qaybsamayaa may ma qaybsamaayo marka hadduuna qaybsamayn see leyla mathalan dil oo kale ayaa usoo baxay dhagaxa lagu dila waaya la yidhi dilka ma la dhihi karaa marka nus ha laga dhigo nusna hala dilo nusna hala nooleyn ma dhici karto marka dhinacun ha laisu raaciya noqon marka dhinaca laisu raacinayaa ma waxaa la dhahaya marka mathalan mar hadday guursato oo rajmi uu soo baxay ma qaybsamayse waa in la dilo mise maya waxaa la dhahaya maya waa in la jildiyun iyaga marka taas khilaaf ayaa ka jira laakiin almuhim waa un haddii mathalan yani haween addoon la ciqaabaayo ciqaab nus wixii lagu samayn lahaa midda xorta a nuskeeda ayay leedahay marka waxaa la yihi fainatayna bifaaxishatin haddii ay foolxumo la imaadaan facalayhinna waxaa korkooda ahaaday haweenka addoonta ah ee lalahaa nisfu maa cala almuxsanaati haweenka xorta ah korkooda waxa ahaaday kala barkii oo min alcadaabi cadaaba dalika arrinkaas wuxuu u sugnaaday liman khashiya qofkii ka cabsada alcanata zino oo minkum idinka idin ka mid a yacni aayaddan soomayna soo dhihin qofkii aan guursan karin gabar xor ah oo kharashkii uu ku guursan lahaa aan haysanin mid addoona oo mu'minad ah iska guursado soo min baabil jawaas looma ogolaanin yacni jawaaskaas waxaa ku sii xiran shuruud shuruudna waxay tahay ruuxan loo ogolyahay inuu addoon guursadaay goormaa loo ogolaanayaa waxaa loo ogolanayaa markuu isaga yaabo inuu zino ku dhaco oo hadduusan wax guursanin inuu zino ku dhacaayo uu ka cabsanaayo intii zino uu ku dhici lahaa addoon ha iska guursadaalay marka dalika arrinkaas wuxuu usugnaaday oo addoon guursiga ah in loo baneeyay addoon inuu guursado liman khashiya qofkii ka cabsada alcanata zino oo minkum idinka idinka mid a wa an tasbiruu inaad iska sabirtaana khayrun lakum idinka fiican intaad addoon guursan lahaydeen inaad iska sabirtaan oo aydan guursanin oo aad xoolo urursataan oo markii kharash aad heshaan aad xor ku guursataan aad guursataan saas ayaa idinka fiican sababtu maxay tahay haddii addoon aad guursato ilmaha aad dhali doonto ee addoontan ay kuu dhashay oo ilmahaagii ah asna addoon ayuu noqonayaa marka adiga ma ilmahaagii aad hadda yaa intaad kaxayso yaad addoon yacni u gelinaysaa way macnaha addoon ka dhigaysaa marka ilmahaagii intuu addoon kaa noqon lahaa waxaa kuu fiican inaad ilmahaaga la sugtid meel xor oo xor uu kuu noqdo marka an tasbiru inaad iska sabirto ayaa khayrun lakum idiin khayr badan wallahu ilaahay kafuurun alla demiga dhaafo raxiimun oo naxariista ayuu ahaaday yuriidu allaahu ilaahay wuxuu doonayaa liyubayina inuu caddeeyo lakum idinka wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo sunana alladiina kuwii jidkooda min qablikum ee idinka idinka horreeyey yuriidu allahu ilahi wuxuu doonayaa liyubayina lakum inuu idin caddeeyo wayahdiyakum inuu idinku hanuuniyo sunana alladiina kuwii wadadooda inuu idinku hanuuniyo min qablikum idinka idinka horreeyey wayatuuba calaykum inuu idinka toobad aqbalo wallahu ilahi caliimun alla cilmi badan xakiiman oo xikmad badan ayuu ahaaday wallahu ilaahay yuriidu wuxuu doonayaa an yatuuba inuu toobad aqbalo calaykum korkiina wa yuriidu alladiina kuwii waxay doonayaan yattabicuuna raacayaan ashahawaati naftooda sida ay jeceshahay an tamiiluu inaad iilataan maylan iilashoo cadiiman oo weyn oo xaqa aad garab martaan ayay jeceliyiin ilaahayna toobad keen ayuu idinka rabaa inaad u toobad keentaan yuriidu allahu ilaahay wuxuu rabaa wuxuu doonayaa an yukhafifa cankum inuu idinka fuda ayuu ilaahay doonayaa wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray daciifan isaga oo tabar daran yaani axkaamta ilaahay uu idiin jidaynaayo waa axkaam aad ka soo bixi kartaan wax insaanku uusan qaban karin ilaahay kuma waajibinaayo yuriidu allahu ilaahay wuxuu doonayaa an yukhafifa inuu idinka fudeeyo cankum xaggiina wa khuliqa alinsaanu insaanka waa la abuuray daciifan isagoo tabar daran maadaama ilaahay uu tabardaray insaanka ku abuuray in uu qaadi karo oo axkaama ayuu usoo dejiyey wixii uusan qaadi karina laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha yacni ilaahay wuxuu qofku karo unbuu ku waajibinayaa
درسي إنه ما أنت تشكره. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.